ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa maanta in ka badan 100 ruux ku soo qabqabtay howlgal ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyagoo digniin u diray kooxaha amniga darada ka geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir warbixinta warkana waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdisalaan Cali Mataan howlgalkan oo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada booliska nabadsugidda iyo ciidamada ilaalada gaarka ay madaxtooyada qaranka ayaa laga sameeyay xaafado ka tirsan degmada wada jir ee gobolka Banaadir howlgalka oo bilowday xalay saqdi dhahay ciidamada ay guriguri u baareen xaafada Bowlaxubay iyo xaafado kale oo isla degmada ah iyadoo ciidamadu ay si nabadgelyo ah dadka u kala saarayeen taliyaha booliska gobolka Banaadir jeneraal Axmed Xasan Maalin ayaa howlgalka kadib warbaahinta u sheegay in dadka la soo qabtay la kala saarayo isla markaana aanay suurtagal ahayn in magaalada dhexdeeda ay isaga dhex dhuuntaan shakhsiyaad ammaanka khatar ku ah qasabna ay tahay in howlgalka la joogteeyo qaar waa cad yihiin dembigooda inay sabab ahaayeen ay sabab ka tirsanaayeen qaarna baaris kala lagu soo celinaya haddii ilaahay yiraahdo in marka shakhsiyaad ku dhuundhuuntaan xaasimada ma suuragelayso waa in haddii ilaahay yiraahdo waan ka sifaynaynaa waana la weyn doonaa shakhsiyaadka haddii ilaahay yiraahdo howlgalkaana waa la wadayaa ilaa uu dhammaado shaqsi macnaha bamba ama tuura amaba solada wataa la yiraahdo waxaan jecelnahay haddii ilaahay yiraahdo inaan dhammayno oo aan la arki doono mar dhow sababtoo ah dalku wuxuu u baahan yahay nabad ummaddu nabad bay u baahan tahay sababtu haddaan nabad la helin ganacsina shaqayn maayo waxbarasho shaqayn mayso caafimaad shaqayn maayo marka waa in laga shaqeeyaa soomaalidu waa inay intadanteeda garato ay fahamto oy nagala shaqeeyaan amniga liyaha nabadsugidda gobolka Banaadir jeneraal Khaliif Axmed Eriga ayaa sheegay in howlgalka maanta oo qaatay muddo 8 saacadood ah laguna soo qabtay 1714 qof hase ahaatee la rabay 414 kuwaas lagu hayo tuunno cadeyn kara inay xiriir la leeyihiin maleeshiyadka gargaarsada ah ee shabaab maanta waxaan ka howlgalnay ama xalayba aan ka howlgalnay degmada Wadajir oo ah degmo aad u ballaaran oo howlgalkeedu uu muddo dheer aan ku jirnay oo ilaa 8 saacadood ah 9 saac iyo barkii ilaa iyo hadda ayuu howlgalkaasi ka socday wuxuuna ka dhacay nasteexo ama jiiro maskiin buulo xuubay suuqa weyn oo madiino saldhigga agagaarkiisa intaasoo dhan waxaa la qabtay dad aad u tiro badan oo tiradoodu ay dhan tahay 1714 qof oo la isugu keenay goobo aad u tiro badan intaas baaritaan dheer ka bacdi markii lagu sameeyey iyo in la kala saaro waxaa soo hartay oo tuhun shabaab loo qabtay 1014 1600 oo qofna xornimadoodii ayaa dib loogu celiyey qof walba waxaana jecelnahay in howlgalkaana uu socon doono inta magaalada Muqdisho laga nadiifinayo dadka shabaabka ah ama kuwa taageerayaasha u ah kuwa qaraxyada samaynaya iyo kuwa la midka ah waan jecelnahay wixii aan ka tagay saaxiibkay jeneraal Maalin baa ku dari doona haddii ilaah yidhaahdo waana mahadsan tihiin waana socon doona haddii halkaan la yahay 24 saacadood ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxa ay labanlaabeen howlgallada lagula dagaalamayo haraadiga maleeshiyadka kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee isku dayaya inay carqaladeeyaan xasiloonida magaalada Muqdisho iyada howlgalladaasina ay aad u mahadiyeen dadweynaha Soomaaliyeed Cabdisalaam Cali Mataan Daacad Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Muqdisho